Francisco oo fadhiya gurigiisa hortiisa ayaa waxa u yimiday mid ka mid ah asxaabtiisa, waxaana weydiiyey inuu ka qaybgalayo koobka adduunka iyeen kale. Waxaana uu ku jawaabay, dabcan haa, waxaa laga yaabaa inaan u safro Ruushka si aan ugu daawasho taga ciyaaraha. Francisco waa macalin dhiga maadada xisaabta, waxaana uu maalintii qaataa $30 ilaa $40, isla markaasina ma awoodo inuu helo lacag lagu raaco diyaarad. Francisco ayaa waxa uu yidhi, ma haysta lacag aan ugu safro si aan muddo bilo u joogo waddankaasi Ruushka oo uu ka socdo koobka adduunku. Waxaan isweydiiyey siyaabaha ugu fudud ee aan ku tagi karo Ruushka. Waxaa ii soo baxday inaan baaskiil ku safro. Saaxiibadiisu ma aysan aaminsanayn inay suurageli doonto inuu baaskiil ku tago koobka adduunka. 23-kii Febraayo ee sanadkan wuxuu diyaarad ku yimiday magaalada Dubai, kadibna waxa uu sii gudbay dalka Iran, halkaas oo caasimadda Ruushka u jirta 4,200 kiiloomitir. Francisco waxa uu doonayay oo keliya inuu helo fursad uu ku arko ciyaaryahanka weyn ee xulka qaranka Argentina, Lionel Messi. Waxaanu rumaysan yahay inuu yahay ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida. Francisco oo la hadlaya mid ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu jecel yahay kaxaynta baaskiilada iyo ciyaarta kubadda cagta. Wuxuu rajaynayay markii hore inuu soo maro dalka Pakistan. Waa uu ka laabtay go'aankiisa. Xiriirka ka dhexeeya Hindiya, xiriirka aan wanaagsanayn ee ka dhexeeya Hindiya dartiis, waxaanu sheegay inuu beddelay qorshihiisii uu ku tagi lahaa Pakistan, oo ay ku khasabtay inuu diyaarad ku yimaado magaalada Dubai si uu halkaasi ugu sii iibsado baaskiil qiimuhiisu yahay $700 siduu ugu tago dalkaasi Ruushka. Waxa uu gaaray dalka Iran 12-kii bishii Maarj, halkaasi oo uu muddo 5-4 cishaa ku qaatay. Francisco waxa uu sheegay inuu isticmaalo maalintii $10. Dadka reer Iran ayaa si weyn u soo dhaweeyay arrintani. Waxaa la yaab leh jacaylkaadu qabto qof inaad xataa u raacayso baaskiilad, isla markaasina ku tagayso meel kasta oo ka mid a dunida. Sidaa u soo aragto qofkaasi? Ayaan Faysal Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.